كلمية ينظام كيسو إنا دلن يرادي مستقبل كردان ويقاد كنا نابيان ودراجس كنا نابيان أي معين بدن هذا حسابا كوتا لا أنا قلنا وحنو ديارونا هنا نورت بالشدي دميركو حدوق الله حدود دفرادي سيهاي دليل كهرتي سيالو حاكا قبيا قده تاريخ دين تانا نقو حيو ديگان كاي نكسو ودا تشيدنا أد كباقا سمو قليسان هذا هو إنا بيحبا عبد العسيس هديو سامين يا أود كلية هاي ديگان كاسي حلبانا دي قولها وكيلة دا يا ديگان كا اي كل ميكا صوب حمير دعون وهكذا داود يا الوحا هدا حروت التلفزيون كا سي بي اي ولا سوغان حوغيها بيها اي حسب قواتاني عبد الرساق سولو امريكا كوبات بسم الله الرحمن الرحيم بحضا سي بي اي وانكو دوا هاي ادي ادبان ولا القدوا هاي ايه وي وحا هدلي دوان ومركاسي شاقي انو ديگان كيسي ومركاسي سوغو اوود اوغو بادنو كلي هاي قدو ميكو حيان كا لباد مركاسي حسب كل مية ادنو حد كسو جدا ديگان كاسي بالكورة رنتا بسم الله الرحمن الرحيم ان شلاي باي حيد بان فيلايا ان مركيو نمكا نطلق النحي عبد العزيز محمد سمالي ويساقو او بانايا او قودينايا وكادح لها ديگان كاللي بادي والله بادي يدو برنتيا نمكا سو جيدنو عيد ايقولا ترتمزا مجرتو اد بانارن كاقو قصلي ان عبد العزيز هديو سامين يا أود كلية هاي ديجان كاسي حلبانا دي قلها وكيلة دا يا ديجان كا أكل ميكا صوب حمير دعين سداو فانا يا هدي شرتو مي دعين إن عبد العزيز وحلا يا هاي إن هذا إن رك طلبينه نحي لبده كون يشان تيبا لقى صو دورتي وراي الله يبدي كو هيبيين عدكوغا واحد عدكوغا كو نقطي رئيس البرلمان برلمان كا كحيين عالقي درجة دي قصر يسابت كي قادي مركا لا واحد متلادو دا كو نقطي وسير كاميدا وسير دي وقوتون كوينا حكومة دي أحمد محمود آدن سيرايو ان انت عاند بانين نادي سوشيغين وحانا دحين وحاق روح بنايد إناد سيما انقالب بلشادة يدريان كوغا آدوغا جوابتو ودادا او اح رجادة اوغويني بلشادو قبتي حزبيغا ماانتا عادرابتو إني عد اوغا كيانتو اي كل مية افر ايو طبان سانو ايو ودنكا حكم كيسا حيي افر ايو طبان كاسانو dib u dhac iyo dayacnaan mooyaane daryeel bulsho kama helin deegaanka la baday intaaba Cabdi Casiis oo wad ku jirtay wadadii waxaynu ognahay dirqaad ku soo marteen caafimaad ma jiro oo maanta hooyooyinka aad u qudbadeenaysay ee aad isaga oohinaysay maalintee fooshaan wadada dirqi baa lagu soo mariyaa dirqi bay kaga badbaadaan rafadka iyo dhibaatada ka jirta dhalinyaradu meesha joogto xaq u lahaa in dhalinyarada sida dhalinyarada Soomaaliland ee kale mustaqbal wanaagsan iyo waxbarasho helaan way ka hadheen waxa aad iyo aad fool xumo weyn u ah waaniga dareenkayga damaqday shalay ma ahay durraad oo ololaha uu lahaa xisbiga mucaaradka ama shacabiyadda ugu weynay wadani deegaamada hoos yimaada waxaan kormeer iyo dendeen ku tagay deegaamada hoos yimaada allay baday rag mas'uuliyiina oo isaga u igmanaa oo kulmiye ah iyagoon sharci u lahayn amba u haysanin inay maalin aan maalintooda ahayn ay baxaan dadka waxay siinayeen qaad iyo shilimaad aan sii ridnayn halkii ay ahayd inay mustaqbalka dhalinyarada waxbarashadooda iyo horumarkooda ka fikiraan kulmiye
iyo nidaamkiisu inay dhalinyaradii mustaqbalka ka ridaan oo iqaad ku naanaabiyaan oo dragis ku naanaabiyaan ayay miyiin bideen abdul aziz waxaan leeyahay rag shalay kugu loolamay ba taagan maantana bulshadu kuma rabto kulmiye ma rabto ina biixi ma rabto adigana kuma rabto abdul aziz waxaan oran lahaa markii ugu horreysay taariikhda intaan anigu hayo deegaanka aynu ka soo wada jeednaa aad kabaagaasi ma u gelisaan adiga iyo ina biixiba waad baantay waxaa tiriya ila tartami doona raggii kula tartami lahaa way joogaan maalmo kooban baana runtii nooga hadhay waxaad adigu hayso wixii aad qabatay adiga xisaab baa kuu taalla annaguna waxaanu diyaar u nahayna horta bulshadii bayhoofka iyo balanbalka aad kulmiye adiga iyo ina biixiba aad mariseen inaanu ka daweyno maanta codka ugu hubka ugu weyn ee laysoo adeegsan doonaa wuxuu noqon doonaa codka qeeraalabadi waxay diyaar u yihiin isbeddel somaalo uma talisid annagaa kule cid aad taladooda haysaa ma jirto hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi cid baa soo dhuumata reeraalaybadi way yaqaaniin qofka guuraha ku soo galaalaybadi ee guuraha kaga baxa bannaankaaya garoonkaasi u keenkeen amba adiga ka taliye noqon amba anaga ka taliye noqon haddii laha dhahdo wayaay cabdicasiis deegaankii u sii buu tegay ballanqaadeena uu sameeyey ee uu leeyahay xisbigayga iyo halkan watay ugu taageera ma aduu kaasa ka soo jeedaa damiirku hadduu qalalo hadduu dufaraadis yahay daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan dah waxay ahaayeen ereye allaha u naxariistay u lahaa abqarigii weynaaye maxamed ilaahi war saami hadraawi damiirku hadduu qalalo buu yihi hadduu dufaraadis yahay daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan dah haddii damiirkii qofka bini aadanku uu dhinto oo maxay ahayd uu caqligii insaanka ama dadka uu ixtiraami waayo wax aan caqliga bini aadanka gelayn buu kuula imanayaa ninka dhanee mas-uulka ee qudbadaynayey ee intaa baanayey mar qura hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo dadkii hortaagnaa umuu sheegin 14 sano ee xisbiga uu ka tirsan yahay wax uu u qabtay umuu sheegin 14 sano oo uu maamulka iyo xukunka kulmiyahayey waxa uu ku qaban waayey maanta baahi ugama qabno ballanqaad uu sameeyo muxuu maanta noo ballan qaadi karaa meesha stageka markuu taagna waxba ma ballan qaadin hay idinku haddaad ku guulaysataan kursiga reealay badan maxaad u qabanaysaa annagu haddaanu ku guulaysano ka xisbi ahaan iyo weliba siyaasiyiinta ku matala axsaabta mucaaradka waxaanu ballan ugu qaadanayaa dadka deegaanka iyaga in waddadaasaa ugu weyn baahida ugu horeyse aanu musharaxa aanu dhisayno mar walba la garab taagnaano xasuusinta in waddadaasi dhammaystiranto waxaana weliba ka rajaynaynaa kalena hadallay in waddadaasi ay u dhammaystiranto sida ugu habboon uguna dhaqsiyaha badan sidoo kale in adeegyo caafimaad kuwo waxbarasho iyo adeeg maadaama dadkiigu beeraley yihiin beeraha ku saabsan in ay ka helaan xukuumadda uu garwadeenka ka noqon doono haddii ilaahay qadaro maalmaha dhow musharaxaan dhisayna ee cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibra optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121